السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to SES TV show. مانتا وحنو كهرلينا deep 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 skin care routine اينو سمينينا او هبين كيا وحنو كو سمينينا لانك advanced night repair كا ايغا كالاقبان يعني sorry واكو يسوو دا ايغا استي لاتر ان هبين كي. So let's do this guys. So the weather, kuligin qofki xiseynaya skincare ka routine ka, fadlan continue watching this video and welcome back. Okay everyone, waxaynu ka bilaabayna insha Allah skincare ka maanta and skin peel. Marka waan soo maray, waxaan ku soo maray face wash and water mild scrub. Marka wuxuu iskuugu jiray maristi washki iyo scrubki. Scrubka kuma soo fara badin adigu in yar, laakiin masha Allah tabaarakala wajigi waa nadiif, waa xariir. Peelku waxa weeyaan waa Estee Lauder guys, waa linekooda silverka ah. Marka waxaa la Perfectionist Pro line color, Perfectionist Pro line. Marka peel markay noqoto peel waxa weeyaan dhelid. Okay, peelkanu aad buu u fiican yahay, ilaa xad buu u tayo badan yahay, wajigaagana waxba ma yeelayo. Waxaanu kaa qaaday skinkii qayb aanay indhahaaguba arkayn, yacni waa very very strong, haddana very very muxuu ahaa mild ama soft your skin. Peelka qaar baa jira wajiga inta la mariyo wajigii dhammaa gubanayo oo diirka sare oo dhan, sidii qofku markuu dabka ku gubto diirka sare oo dhan qallalayo, qolof noqonayo, oo toddobaad ilaa laba toddobaad marba qayb soo dhacayso oo wejigii dhilmayo. Markaasa waxaa soo baxay weji diir cusub. Okay, wuu jira kaasi, anigu kaa cidna kulama taliyo, waan ka baqa. Soo kan wada arki doontaan markaan iminka marsado insha Allah. Waxaan ku joogayaa 15 minutes, waan soo maray, waan idinku soo noqonayaa. Wax badana loogama baahna. Waxaan mariya 1 hagar iyo 2 iyo 3, intaas ayga badan. Wada arkaysaan siduu u egyahay. Okay, xanuun ma laha, waxba ma laha, indhaha hoostooda ma mariyo, halkaasan ka soo celiya. Marka adiga imika waxaa yara ciilaya xijaabka. Marka aanan xijaab marsanayn, wajiga halka timuu ka soo baxan ilaa kulli waan ku dhameeya, laakiin no problem, intaa yar ayaa wax badan ku taraysa. Marka waa yaro qaali, waana ilaaway qiimihiisii. Waxaad ka eegi karaysaa website-ka Estee Lauder. Dadka jooga meel Estee Lauder alaabteeda lagu iibiyo aad baan kula talinayaa inay raadsadaan. Marka waxaan anugu wallaahi ma isticmaalo markasta, waxaan isticmaalaa bishii mar. That's it. Wad arkaysaan waxaad moosinaas ka dhaashatay iminka wuu yara cuncunaya, waxaad moodaa inuu wejiga yaraha feefanayo. Laakiin casaan kugu samayn maayo. Hafeefadkaas waa 1 minute, 1 minute kadib bis wuu kaa qaboobay, shaqadiis wuu qabsanaya. Markaan iska mayrayo hadhowto, wax soo kaa soo dhacaya iyo wax isbedela ma arkaysid. Waxaad dareemaysaa uun criminal iska mayraysid. Haddana hadhowto, laakiin natiijadii waxay noqonaysaa natiijo aad dareemaysid, kuna muuqanaysa markaad taabato. In layer layerka maxaa carabiga tabaqad baa la yidhaahdaa. Skinkan waa tabaqado, layers weeyaan ilaahay ka abuuray. Inay tii u sareysa kusoo dhaaftay ayaa dareemaysaa. Haddana wax casaana, wax dhiba oo jirkii tabayo idiin muuqan mayso, ana ma dareemiyo insha Allah. Markaan soo mayro waxaan kusoo joogay 15 minutes, markaan soo mayrana idin kusoo noqon. Okay, soo noqonay. Oka, waan soo maray, wajiga waan soo qalajiyay, xumo cascasaan ma jiro, irritation ma jiro. Irritationku waxa weeye wajigii inuu yacni xanaaqayo, wax diiday, barar ma jiro, waxba ma jiro. Waxaan idinku soo noqday anigaad moodda wajigiin la sii nadiifiyey. Marka maanta insha Allah, san videoga bilowgiisa idiin sheega, waxaan samaynaynaa deep deep winter skincare routine. Marka alaabtiin ku sameyneyno oo dhan sidaan diin sheegay kulligeed waxa weeyaan line-ka la yidhaahdo Advanced Night Repair ee Estee Lauder sameyso.
aan ahayn xabadii piilka. Piilku waa lineka, Perfectionist Pro lineka. Waa silver. Waan idiin sheegay line kasta wuxuu soo saaraa waxyaabo fara badan oo kala duwan. Kan xitaa serum buu leeyahay, waan hayaa laakiin maanta serumkiisa ma raacinayo. Serumyaduna waxbay kala qabtaan kala duwan. So, anigu skin care-ka nooc kaliya ma isticmaalo, waan kala bedbedela. Because wajiyadu waxay sameeyaan la qabsi. Okay? Marka saan u insha Allah u la qabsan. Okay, the first thing aynu samaynayno, kan waxa weeye advanced night line ku jira. Waxa la yiraa micro essence. Waxa weeye skin activating treatment lotion. Waa biyo, laakiin biyo jirku markuu cabaad moodaysa in la dhaashiyay oo uu cream ka dhargay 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 ayaad moodaysa. So base ahaan, bilow ahaan, kan wallahi waxaan ku yidhi laba dhibcood ayaa kugu filan. Okay, indhaha hoostooda, korkooda, meel kastood gaarsiinaysa. Dhaxanta wajigu wuxuu u baahan yahay daryeel, afkana waan mariyaa anigu wax kasta. Dhaxanta wajigu, maqaarka, jirka iyo wajiguba waxay u baahan yihiin daryeel gaara oo extra ah. Aan ahayn ka summer time-ka. Okay? Xaaladda uu marba wajigu ku sugan yahay waxay u baahan tahay daryeel gaara. Yacni wajigaagu marba waa inaad fahamtid, luqad buu kugula hadlaya, wax buu kuu sheegaya, baahidiisii waa inaad fahamto, aad wixii markaa marba u baahan yahay aad siiso. Insha Allah waan diirada dejinaya inuu qalalo, because layerkan markuu qalalo insha Allah layerka dambe marinayna oo ah serumski. Serumska wajiga ee lineka advanced night repair ku sameeyaan saddex ayaan ka hayaa. Kan waad aragteen, kan waxa weeyaan waa kiigii aan horeba u haystay. Waxa ku xiga kan waa kii cusbaa ee la socday hadiyadii makeup-ka iyo alaabta. Marka waa isku mid labadan horaan idiin ku sheegay. Waxa kaliya farqiga ay ku ka dhex farqiga kaliya u dhexeeya waxa weeyaan kan waxaa lagu soo sameeyay reformulation. Marka waa kan oo wax yar laga soo bedelay oo tayadiisi kor loo qaaday. Kan xitaa mustaqbalka tayadiisi wali sii hagaajinaya, because company-du always wuxuudii waxay ku sameeyaan reformulation u socota xagga sii hagaajinta. Cunihii baa qalalan, because wixii aan berbera dhaxantii iyo wixii usoo dhacay maalintii hore duray buu hadhow igu noqday. Okay guys, marka labadan waa isku mid, kan waa kiisii cusbaa. Waxaa imanaya kan oo aad isaguna u qaaliya, waa la mid qoraalkooda saana looma arko, laakiin waxaa la yidhaahdaa Estee Lauder Advanced Night Repair. Waxaa la yidhaahdaa Intense Reset Concentrate. Intense Reset Concentrate. Kuna waad garanaysaan waa caadigii ahaa Advanced Night Repair. Synchronized Multi-Recovery Complex. Multigaasunbaa ku dheeraada kan. Multi, yacni hawluhu qabanayo kani, kana ka hawl badan. Okay? Marka kan mid ahaan baa rabay inaan isticmaalo caawa. Waa saddex serum, okay, oo labadan isku shaqo qabtaan. Ka dhexe wuxuu kan dheer yahay poreska wajigu ka neefsanayo ayuu soo yaraynaya, daldaloolada wajiga ayuu soo geejinaya. Intaasaa lagu soo kordhiyey oo aan kan hore ugu jirin. Kani wuxuu kaga duwan yahay labadan, uu ka awood badan yahay. Alright? Waa isla isagii, waa isla serumkii, laakiin intense yacni waxaan ku ori waa kuno awoodoodii kor loo sii qaaday oo ka waxtar badan. Markaa kan waan yaryaraystaa. Guys, waxaan waa qaali, aad baan u yaryaraystaa. Marmarkan wajigeyga tabayo inuu u baahan yahay yacni caawimo badan oo nafta ku soo celisa ayaan habeenkaas oo kalan kaa marsada. Marka bal caawa insha Allah waxaan samaynayaa kan in badan oo horaan soo marsaday, kan cusub baan tijaabinayaa, kaa kalena in yar baan ka dulgeynayaa. Labada siiran waan isku daraya. Okay, iskuma badinayo. Ama xitaa waxaad samayn kartaa mid kasta halkaad uga yara baahantahaad marin kartaa. Mathalan kan oo kale waxaan marin wajiga hareerihiisa oo dhan, kan oo kale waxaan marin indhaha hareerahooda iyo dushooda meelaha daalka badani ka muuqdo. Okay?
gabriyaha sida uguma dadaalin horaan idinku sheega aniga habeen kasta aniga dhaashigaygu waa saliido habeen kasta marmar weeyaan markaan sidan alaab qaaliya dabada isugu qabto marmarna waxaan sameeyaa siramkun intaan soo marsado ayaan saliidahaygana ka dulgeystay saliiduhu marka waa kuwii aan isku dardarsaday maanta qaruurad cusub baan samaystay oo ah face oils isku jirjiro fara badan maasha allah weli baan bilaaba isticmaalkeeda kuwa maalintii habeenkii xilli kasta waan isticmaalay saliidaha yaro degdeg ku leeya laakiin kaas wada arkaysaan maasha allah wajiga wuu nuurinayaa wuu nafaqaynaya vitamins ayaa ka buuxa maasha allah iyo technologyga lagu sameeyey kullu maasha allah tabaarakala weeyaan kan waxaan ku ori dhibic yarun baan ka qaadanaya indhaha reerahooda that's it 1 2 3 4 iyo halka waa kan macaa wuxuu ka dhigaa wejiga labaduba horta way ka dhigaan siramyadan Estee Lauder subaxii markaad maasha allah tabaarakala soo toosto wejigaaga waxaad ka dareemaysaa inuu soo qaatay fasax nasasho hurdo kasoo dhargay caafimaad wac rit insha allah waxaan rabaa inaan fiidiyoy sameeyo haddii insha allah hadii insha allah waqtigu ii yasmaxo waan ku dadaalayaa shaqadii guriga maanta iska dhameynay maantaan olole nadaafadeed waxaan qaadnay waalan si berito hawsha nooga yaraato marka berito waxaan isu sii faaruqinay macaa dharmaydhigdii waan dhameeyey inaan berito insha allah fiidiyoyo ku mashquulo insha allah wajigii aan soo nasiyo qurux badan insha allah caafimaad qaba biidni illah aan ka bilaabo biidni illah makeup video so okay waa inaan sugo marba intuu yara qalalayo kusoo noqo okay waxaynu ku xigsiinaynaa mid kale oo ah isaguna advance night linka advance night linku waxa weeyaan kuwa wada ah midabkooda brownka qaruuradoodu okay kul waa wada nooca maca krimadooda indhaha kuwaas waa ku indhaha kul waa wada nooca advance night marka advance night waxay u yiraahdeen wa isticmaal habeenkii uun maalintii maaha advance night repair waxay ka samaysan yihiin waxyaabo wejigaagu habeenkii intaad hurdo maqaarkeena skinkeena salskeena habeenkii intaynu hurdno ayay isbusboonaysiyaan u shaqeeyaan marka advance night linku waxaa ka buuxa waxyaabo jirkaaga habeenkii intuu iskii u shaqeynaya cusboonaysiinayo caawinaya okay marka waa waxyaabo ku shaqeynaya badanaaba hurdada intaad hurdo waxyaabaha skinkaagu qabanayo ayay xoojinaysaa la wadaysa okay wabiyo hiddoo baa lagu jiraa okay kani waxa weeyaan waa baali yar yaraaye saliid ku dhex jirtay waxaa la yidhaa arkay advanced night repair intensive recovery ampoules okay waa ampoules kuwani marka wad arki doontaan okay waxay ku jiraan bahalaha yaryar afkooda noocaynkaas marka waxaa la sameynayaa afka halkaas aad maroojinaysaa labada yacni you will twist it midba dhinac si uu kurkaa yar uga go-o markaa saliidda uu kala soo baxdo waxa ku dhex jirana waa saliid xabad baa kugu filan hadda wejigaagu aad dry u yahay laba aniga xabada iga badan aad bay iga badan tahay okay bismillah marka waynu ka goynay af kurka yar wixii iga raac wixii yacni ka daatoon kala hara iyo gacanta okay marka hore waad ku tuutuujinaysaa and then wallahi waad arkaysa waxa saliid iga da-aya yani wuu fara badan yahay ups aad buu badan yahay inta yara halkaad ka helaysaa okay so intaanu iga wada dareerin indhaha hoostooda noo iska mariya inkastoo mabaynu soo gaarin baahidii indhaha waxaanu u qabanaynaa insha allah dadka jooga dabadaha ee helaya skin care-ka Estee Lauder
aad baan kula talinaya. Anigu waxaan isla aaminsanahay waxaa kambaniyo dibadaha Yurub iyo Maraykan sameynaya skin care, Estee Lauder waxay ku jirtaa saddexda ugu fiican oo ugu tayo fiican alaabtooda. Afkana marinaya because afkii baahidii halkan oo kale leeyahay, so why not, nafaqadu u baahan yahay sawa. Okay, markaa siiramyada marka la mariyo wajiga wuu la cabayay, siiramkii wuu qalalayay. Tan ma cabayo ma qalalayo, waa saliid. So tana ugu dambeynaysa xagga maqaarka waxaynu marino maqaarkan wajiga saliida, saasay ugu rasanaanaysa ilaa berito aw filmaska daawanaya iska caweynaya. Okay, gana waxaan ku dhigtay fiiga camaranaya anigoo saasaga radsan insha allah. Okay, indhihii baynu u nimi, indhihii waxaan soo qaaday kan xiro, kan maba aadba uma isticmaalo marmar because waa saliid isagu, saliido fara badan badan oo aad u tayo fiican. Waan haystaa anaa samaysta isku dardarsada, marka ilama aha kan wuxuu tarayo inuu ka fiican yahay waxyaabaha saliidahayga kale taraya. Saliidahayga kale horta waaban garanaya, de waxaan isku darayo dhan baan garanaya. Kan ma wada garanayo, ingredientska korka kama wada hayo, laakiin de waa soo baari karaya easily. Wuxuu ku samaysan yahay hodhan, way ku qoran yihiin boxkiisa. Okay, indhaha advanced night line-ka waxaan ka isticmaalaa saddexda, waxaaban u malaynaya waaba saddexdaas oo keliya waxay indhaha ugu talagaleen line-kan buniga amarkay noqoto. Kani waxa weeye waa eye serum-kii laga hoosaysiinayay creamka indhaha hoostiisa. So wajiguba ma laha serums laga hoosaysiinayo dhaashiga, indhuhuna waa inay way fiicantahay inay yeeshaan serum laga hoosaysiinayo eye creamka. Marka anigu iminka serumkii wajiga, wixiian wajiga soo mariyo dhan indhaha hoostoodina waan soo mariyay, waa yelkadeeda kana in yar baan mariya. Intaan ka badan looma baahna, markaysa ka waxaa la yidhaahda magaciisa Advanced Night Repair Eye Serum. Okay, kaas waa eye serumkii. Dhibicda yar baan u qaybiya afar, that's it. Intaa yare madowgu aniga igaga yaallo, madowgu ilaa yaraantaydii wuu igu yaalay, sawiradayda markaan eego anigoo yar xitaa waan lahaa. So dhibiguma hayo, absolutely wax dhibiguma hayo. Haddii meel kastoo yaro ku yaro midoo ama hadlaad ay ku dhibto, taasi waxay kugu noqonsa xanuun maskaxiyana baan sidaa anigu, soo ma fiicna. Indhisaahaysa sorry. Labadani maxay kala yihiin? Kan waxaa la yidhaahda kan free baa la ii siiyey, lacagtiisana waxaan jeclahay ma hubeeya inay dhowr iyo lixdan dollar tahay. Marka hadiid ahaan bay kan igu soo direen xabad horeen dhameeyey, waa xabadii labaad, xabadan labaad shalay baan furay. So mar keliyan isticmaalay shalayto. Waxaa la yidhaahdaa Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix. Kan maxaan ku arkay faa'iidooyinkan ka helay waxaa ka mid ah nafaqeynta, uu nafaqeynaya indhaha hoostooda kasoo kow, wuxuu ka ridayaa waxalaala wixii barara subaxii marka lasoo tuso maarta wajigu ku bararsan yahay. Inkastoo ay ku qorantahay Advanced Night Repair oo yahay isticmaalkii habeenkii, xaqiiqatan runtii anigu kan waxaan isticmaalaa subaxii. Kaygii hore waxaan ku dhameeyey isticmaal subaxii, waayo wuxuu leeyahay caawatan doono in yar boomarin. Horta wuu cad yahay, waa kriim cad, kanaad ku marsansa in yar saas iyo sidaa. Okay, marka kani waxa weeyaan massage-kii applicator-kii ku massage gareysa indhaha hoostooda. So saasad ugu duugeysa maanta oo dhan, bararkii oo dhan baa ka dhacay subaxii. Waxaanu ka samaysay waxyaabo markiiba indhaha hoostooda bararkii ka nuugaa. Marka wallahi waan arkay subax indhuhii bararsanaayeen, anintaa marsay ku yara masaajeeyey, waxaan ku ri dhag waan yaabi xoogaa kadib bararkii oo dhan ka dhacay. Marka kan adigu iminka wax badan kama marin, laakiin entire yan idinka tusayay. Markan anigu marsanayo midahaan baan ku hagaagaa. Okay, siramka kolleyba waan raaciya, siramka indhaha hoostiisa, laakiin labada midun baan isticmaalaa. Kani waxa weeyaan
waxa weeye khatar waxaan ku cajiib weeye wallahi advanced mite repair eye complex san francisco on area advanced mite repair eye supercharge complex supercharge technology-ga ku jirta ayaa cajiiba guys ay alaabtooda ku sameeyaan kan waxa ku jira horena waan idinku sheegay waxyaabaha indhaha ka difaaca dhibta ay ku keeni karayo blue light-ku wuxuu ku jiraa mobilada ipad-ka computer-ka waxa aynu eegayno maaragtay blue light wax la yidhaahdo ayaa kasoo baxa oo indhaha waxyeeleeya kani waa ka difaac marka indhahaaga markaad mariso kan ya waxa dhibtii ay ku keeniyeen indhaha gelaysay ayuu ka difaacayaa kan xabad mise laban hore usoo dhameeyey xabadda laftigeedu free bay ahayd waxay tahay ku jirtay bahalka iyada laftigeedu waa dhowr iyo lixdan dollar okay ciyaar maaha guys waxyaabahan freega kaga helo oops alright kani free buu ahaa kuwan soo dhameeyey tiro ma laha marka dadka dibadaha jooga ee helaya waan kula talinayaa guys ku xidha Estee Lauder maasha allah faa'iido badan waad ka helaysaan alaabo fara badan oo qaali iyo bilaashana waad ka helaysaan marka kan jel weeyaan eeg maaha cream waa jel alright isaga wax yar aw kan aada buu lahu fiican yahay waan ka yaabay waxtarkiisa okay intaa markaynu marino tab hajiijiidin because wixii hore aad marsato dhan baa kaa kala yaacaya waad kaxaynaysa yacni markaa tab u qayb qaybi uun sir alright waka iska durtaa lagu iska radsanaanaysaa last but not least waxa weeye eye mask indhaha hoostiisa isaguna wuxuu ku jira linka advanced mite-ka okay linku ku jira afar xabadooda caynkaasa waa ka baadkii kanina waa siramkiisii anaa idintusay mar dhowsa la isugu khaldayo tani markaa way qalalan tahay wixii lagu qoynayna waa kan maxay aheeto mask wejiga la marsado la gashado oo foyalana advanced mite kuu leeyahay wuxuu leeyahay face palm wejiga lagu nadiifiyo wuxuu leeyahay kuwii lagu meeriyey markaa linkan advanced mite-ka ma wada hayo in waxaan ka iibsaday waxyaabihii la marsanayay kana one time tijaabi ahayd kuma noqonayo boxkiisa waxaa ku jira afar xabadood oo caynkaasa haddaba afar jeer umbaad xidhanaysaa afar jeer oo keliya afarta xabadood ee kartoonka yar ku jira waxay siinaya afartan dollar waa marka aanad cashuurtii taxkii lagaaga darin shipping and handling-kii lagu soo diriyay lagu xisaabin ayuu afartan maraya marka that means xabadii waa ten dollar yani xabadda imikaan isticmaalayo waa ten dollars marka waa tijaabi aada buu fiican laakiin ma ku noqonayo no maybe one day marka millionaire ilaahay iga dhigo insha allah waxaasi wax qaalisan waan iibsan marka okay imika sayn iskugu khaldayna waxa weeyaan weerarkana waxaad riixaysa biyaha biyuhu way qarxayaan waxay u tegayaan kan markaasuu isku khaldamaya aad isku masaajeynaysaa markaa qarxay maga arkaysa guys markaa halkaa ku dareeray alright so waxaan sameyn waan soo wada xaggana waan soo wada jiidi si uu hoos siramkii oo dhan hoos u qabto alright ina kaysu keenay maarkaysa now with the garsi yani maanta oo dhan wadwad biyaha si uu cabo cudbigii alright markuu cudbigu cabaynu jeexayna bahashaynu kala baxayna sinu indhaha hoostooda ku dhajinayna waan ku seexanaya insha allah isaga ilaa beri salaada subax harabuujigunu iska rasanaado nafaqaysto iska nimcaysto sanadkan 2021-ka waxyaabaha aan ku tala jiro waxaa kamid a skinkayga wejiga ka jirkayga
مقار كيبوردن دريل كيسا إلى الحوشيو أول بو دريل تري لكن بضم بان كدع تري سو ماركي سان جايز إن بضم بو عبي ما وضلقي كرايو ودرقي وحي سيرم كسو هارا هالكا مينو قبينا absolutely not إما كحجاب يحبان حرانا هاي وحي سيرم هالكا يغسو هارا كاميرات ما كان بختيو ان حجاب كبحيو قورتا المرسلة يا لابتا ميلاها سوردن ونتي لها كدقو كدوغيا إما كما عسيرم سكني كريمة دم قورتا وانقارسيا لكن دي I can't because they're watching me so okay مركا محيو سمعنا إما كا ونجاحينا okay إنا نو يقطع دا نوان إلالينا يا حصوص بانو فريا سيرم كي نو يقطع okay وحوي final and last step ترى وبوحة سيرم بضم بحركة نيواري ماركيسا بحاوة حمو تيدي قورتا سيمر مرين هدو ولا بحب بضاد excuse me okay okay iyo waxaan soo sameysanay insha Allah koob shaaha green tea aan ku soo darsaday saliido vitamins keegi aan soo qaadanaya habeenkii waxaan ku dhigay masha Allah filim baan ka soo tuuraya tan xajkeegi sugayo uu maqan yahay suuqu ku maqan yahay and then insha Allah hurda caafimaad yan kulligii nidii rajeynaya waa kaa wixii tonka dollar ha maxay tonka on kasoo montajinaya ilaa waagu intuu ii baryayo waxaanan ayaa ku seexanaya okay waa kaa serum skin tahdina saaridii sheegay guys ku qortay meelaha samarsanaya and then kuwii kalena krimadiina waan ka daba geynaya ma fahamteen maasha allah waa kaa hargeysi waa dhaxan dadkiina yurub joogay maraykan halkeys waa dhaxan dhaxantii maaha xagga heater uma baahnin laakiin without a heater it's very cold so we still have to wear maragti funaanada iyo waxa maasha allah kaygan yar waxa weeyaan kharuufka maxaa la yidhaahdaa sheep laxda waa ka aniga laxdaydu iyo a movie night so Inshallah, hope you guys enjoyed it. Isu ronada. Isku mashquula, okay? Iska ilaaba negativity-ga iyo waxaan loo baahnaa inshaallah. Wixii aad haysid, naftaada ku daryeel. Saliid naarichin kaliya aad haysid, mashaallah, tabarakallah. Iska buuxi jirkaaga iyo wajigaaga, mashaallah, tabarakallah, weeyaan. Khair baa idin rajaynaya. Dadka aan subscribe garanay cusub, please subscribe. Please, thumbs up siya. And to share ki hai labina. I love you guys. Khair bandi wadarachiniya. Good night. Sleep tight. And see you tomorrow. Bye bye.